maxkamadda raxfaanka ee Soomaaliland ayaa hore 8 sano iyo 625 kun oo dollar ugu xukuntay Abwaan Baashe iyo sidoo kale Macalli Cabdi Qaadir. Haddaba intaas ka dib qareenadii u dooday ayaa raxfaan u gudbiyay maxkamadda sare ee Soomaaliland. Maxkamaduna waxay xukunkaasi ka dhigtay 2 sano oo kaliya. Haddaba waxa barbarkayga ku sugan garyaqaan Mandeel oo ah qareenkii u dooday garyaqaan siday xukunkaasi u dhacay. Maxkamadda gobolka markii hore dacwadu ka bilaabatay Abwaanka iyo macallinka way siidaysay Abwaan Baashe iyo Macalli Cabdi Qaadir. Hase yeeshee intaas ka dib xafiiska xeeraalinta ayaa rafcaan u soo qaatay maxkamadda rafcaanka. Maxkamadda rafcaanku runtii waxay soo saartay xukun la yaab leh oo umadda Soomaaliland oo dhan aad uga yaabtay, kaasoo ah inay ku xukuntay 8 sannadood iyo 625 kun oo dollar. Xukun wuxuu ahaa aad u fool xun, xukun magaca garsoorka Soomaaliland dilaya, xukun gaboodfala oo aan runtii wax garsoorka Soomaaliland marnaba laga filanayay aan ahayn. Annaguna xukunkaasi rifcaan baan ka soo qaadanay, waxa Ilaahay mahadiya maxkamadda sare oo saaka ku dhawaaqday dacwadaasi oo muddo maxkamadda sare ka socotay. Waxay soo saartay inay gabi ahaanba meesha ka saartay lacagtii 625 kun ee dollar ahaa. Sidoo kale xukunkii 8 sannadood ahaa ee aadka ummaddu la yaabtay waxay saaka ku soo koobtay maxkamadda sare 2 sannadood oo xariga. Maxkamadda sare waxay cadeysay Abwaan Baashe iyo Macalli Cabdi Qaadir midnaba inaan wax gaboodfalo ku samaynin amba aan ku lug lahayn sum kebel oo ku cabinaya xarkayn laga tartaray. Maxkamadda horteeda kama cadaanin Abwaanka iyo Macalli Cabdi Qaadir toon wax allaale wax ay sum kebel u geysteen. Saas darteed maxkamadda sare annaga xukunkeeda aad soo dhaweynayna saaka waxay Abwaan Baashe iyo Macalli Cabdi Qaadir xukunkoodii ka dhigtay 2 sano oo xariga. Tirsiga marka la eegana saaka labadaasi maxbuus waxaan rajaynaynaa inay soo baxaan oo xukunkii labadii sannadood muddada ay xidhnaayeen marka loo eego waxaa la xidhay April 2018 markaas labadii sannadood marka loo eego saas xukunkaasi ka dhammaaday. Waa xariirka Hoosaariye sidoo kale Axmed Qani telefishinka madaxa bannaan Star TV Hargeysa.